ahayd xal guur jiro in xal weeyey ee labada sano ahayd fikirkayga waxaan aaminsanahay inay ahayd xal guur jiro in xal uu ahaa golaha guur jiro ee rug cadaaga ah waxaana soo ururada cusub la waan soo dhaweynayna hore soo dhaweynay horaha loo dhaqaaqan leenahay dareenka in yarun buu dawadada ku hagaajiyey saleebaane wuu socdaaye waryaan laga dhicin maantana waxaan u hambalyaynaynaa guurtidii madaxweynaha labada sano ugu dartay taasaan hambalyaynaynaa waxaasi waxa weeye nabadgelyada ilaahay baa salaama nabadgelyada la jecel yahay muxuu ahaa weligeedba dowladaha xisbi mucaarad iyo xisbi mucaafadi wuu jiraa dee mucaaradku wuxuu ku doonay sidii wax lagu doonayey intii madaxweyne ee soomaaliya layr iska bedeshay doorashuun bay ku tageen mucaaradna wuu jiraayey in dhulka la qaso maaha waan hambalyaynaynaa guurtida inkastoo mar hore u ekayd inay iyagu siidhiga afuufaan nabadda siidhiga nabadda inay guurtidu afuufto ayay ahayd maantana caanadaa tabadabadood la qabay waan ku kalsoonnahay wayna ku mahadsan yihiin gobolka awdal haddaan nahay waxaanu hambalyaynaynaa golaha guurtida oo nabad ku dhawaaqay korninku ugu dhawaaqay madaxweynaha xusbiyadana nin walba wixii waajibuu lahaa ku toosaya sidaa darteed annagu guurtidan hambalyaynaynaa waxay gaadheen ay ku nabadgeliyeen waddanka nabadbaado annagu diyaar uma dhihin wax culays la yidhaaho ama dagaal la yidhaaha diyaar uma nihin hambalyaynaynaa oon taageeraynaa oon taageero buuxda siinaynaa go'aanka golaha guurtidu ay ku badbaadiyeen dalka ay kaga hadleen wixii awalba ay ku hadli jireen waayo dee way soo jiraysay inay gookay xaaladdu adkaato guurtidu inay go'aan soo saarto mucaaradkuna uu ka nixi jiray uun waxba intaa in dhaafsani meesha ma taallo mucaaradkana waxaan leahay waa wixii awalba dhici jiray uune iska liqa waxa weeye golaha guurtidu way dhammeeyeen oo way doorteen labadii sannadood ay ugu biiriyeen hadal kama joogo waa sax in labadaa sannadood la kordhiyaa waa okay weeye heesawleed ma ahayd hadduu oday jiro u agaasimo abaaroodkana wuu orgoodaa hadduu oday jiro u agaasimo abaaroodkana wuu orgoodaa waxa weeye way dhan tahay waan taageersannahay halkan usoo joogsannay inaan hambalayno golihii guurtida iyo xukuumadda loo kordhiyey muddada labada sanaa intaa unbaa muhiimaddu ay tahay hambaliyo ayuu daran yahay waxaanu hambalyaynaynaa muddo kordhinta golaha guurtidu ay u samaysay xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi oo hogaaminayuu garwadanka ka yahay aad iyo aad baanu hambalyaynay soomaaliland dhammaanteedba labada golayaalba salaam baan u dirayaa sida sharafta leh ee karaamada leh ee ixtiraamka leh ee igu kordhiyeen muddada labada sanaa muuqdheerow calankeenna saddexda maarka ka kooban niman baa ka maqruqay magana nooga ilaali war maxamed bay ka yimaadeen kuwa maanta calanka ku duwan waxay nabadda ku jirtay dani ku jirtaa golaha guurtidu wuxuu qabtay waan taageersanahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu madaxweynaha muuse buuxi cabdi labada sare ay guurtigu u kordhiyeen aad iyo aad haddaan nahay gobolka awdal yaa ku taageersanahay waxaan halkan taageero mugiyo miisaan la uga dirayaa golaha guurtida ee jamhuuriyadda somalilan go'aankaay qaadatay ee muddo kordhinta ahaa ee labada sano ahaa waxaanan halkan hambalyo gaara uga dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan ee muddada loo kordhiyey labada sanaa in ilaahay ku asturo go'aankii ka soo baxay golaha guurtida ay labada sano ugu direen madaxweynaha ayaan soo dhaweynayna haddaan nahay cuqaasha iyo odayaasha iyo salaadiinta gobolka awdal waxaan soo dhaweynaynaa labadii sano ee ay guurtidu ugu dareen madaxweynaha aad iyo aad baan u taageersanaa allahuma salli ala maxamed sayidina mawlana maxamed halkan waxaan ka hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaanan ku hambalyaynaynaa labada sano ee guurtidu ugu dartay muddo kordhinta waxaan leenahay madaxweyne aad iyo taageero mugliyo miisaan ugu diraynaa golaha guurtida ee garatay in ay dalka ka badbaadiso nabadgelyo darro sidaa darteed waxaan mar iyo labiyo saddex u hambalyaynaynaa golaha guurtida ee garatay inay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba ay ugu darto muddo laba sana oon hambalyaynaynaa golaha guurtida wayna ku mahadsan yihiin awalba way badbaadiyeen qaranka maantana boqolkiiba boqol way badbaadiyeen wayna wanaagsan yihiin waanu ku hambalyaynaa codkii wanaagsanaa ka soo baxay golaha guurtida
gudoomiyaha ka yahay Saliban Maxamuud Aadan yaan hambalyeenna ee uu kordhiyay madaxweynaha labada sano iyaguna shanta kulan Saliban hambalyeenna waana ku taageersanahay madaxweynaha Soomaaliland waan hambalyeenna isaga iyo madaxweynaha kuxigeenkiisa waxa ay qaloocdaan cidii toosisa waa loo duciyaa waana loo hambalyeeyaa haddaan nahay gobolkii awdal nabadgelyadan anagu raacsanahay wixii dalka dani ugu jirtaan raacsanahay waanan u ducaynaynaa golaha guurtida ee gaaray go'aanka waxay u kordhiyeen madaxweynaha iyo iyaguna kordhisteen waan ku hambalyeynaynaa sidaasan isku raacnay haddaan aqalinta gobolka awdalna si buuxda u taageeraynaa inta kordhinta loo sameeyay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waan soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa